af ingiriisiga ku hadla maran af soomaali ku hadla marka waa iga raaci Your Excellency Dr. Hassan Sheikh Mahamud the President of the Federal Republic of Somalia Your Excellency my brother Saeed Abdullahi Deni and congratulations on your Deputy President Ilyas Usman Your Excellency's Federal Member States President were around here Your Excellency's former leaders and prime ministers of the Federal Republic of Somalia Your Excellency the Speaker and the elders of Puntland and the professionals and women Your Excellency the Special Representative of the UN Secretary General Your Excellency the Ambassador of the European Union and all other ambassadors present here Mine will be very, very short. One, I want to thank President Deni for the warm welcome, me and my colleagues from Nairobi and the people of Puntland. We cherish, we are proud of the democratic process in Puntland and in Greater Somalia. And on behalf of the President of the Republic of Kenya, on behalf of the people of Kenya, we always support, commit to any process, democratic process, free, fair elections, upholding human rights and the rule of law within our region, the Horn of Africa and East Africa. And Puntland has shown the way and has shown the will, and I'm sure the next time we will be here, the people of Puntland will elect their president in a free, fair, one man, one woman vote. Secondly, I really want to tell the people of Somalia and the leadership here, the government of Kenya support President Hassan Sheikh. We are fully behind the government of President Hassan Sheikh. And we have specific reasons. President Hassan Sheikh, for the first time, has shown both in action and in deed that he's committed to the security of Somalia and security of the region. And in our war against terrorism and more so Al-Shabaab. The Kenya government, within the framework of IGAD, within the framework of EAC, which Somalia is a member, working with our partners, the EU, the US, and many, many other countries, have committed resources, time, and energy in making sure Somalia, which is part and parcel of the Horn of Africa, that the security, the stability, and the peace of this region is achieved. President Hassan, you have heard our voice in EAC. You have heard the voice of President Ruto in IGAD. And please, the people of Somalia, the leadership of Somalia under President Hassan, and the federal member states count on our support, whether it is in IGAD, in EAC, at the UN, in any fora. A peaceful, stable, secure Somalia is a peaceful, secure Horn of Africa, East Africa community, Africa, and the world. So I really want to really implore that all of us together, the achievement of President Hassan Sheikh and all the prime ministers sitting here will agree with me that Somalia has moved from point A to point B to point C all these years since the collapse of the state building. And secondly, I want to urge the international community present here that
military solution cannot solve the security and the many challenges Somalia is facing. We must invest and commit to state building. We must invest in democracy, in elections, in the rule of law, in accountability and transparency, in making sure women, the youth, the religious leaders, the elders have a place in the decision making. Ekata wati ti doro de kija mito yoro af somana kudara hada dio galatina mama yaran kudara hadiliyo galado duma duxina yo galado waxaanu marayna sidaan ku sheegay luqad ingiriiska madaxda meeshan fadhido ragan prime minister han jiray oo badi saaxiibaha shee madaxweyne deeni oo maanta aan u imaanay caleema saarkiisa iyo madaxdan kale qof kasta ilaahay mar buu fursad ku siin fursada waxaa la rabaa inaan noqoto mid aan ugu shaqeyno ninkoo shacabka uu ilaahay dhoo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummaddeenna iyo waddankeenna soomaaliya sidii loo gaari lahaa waa mas-uuliya qof kastaa saaran madaxweyne xasan kelima saarno madaxweyne deeni kelima saarno madaxweyne qoorqoor kelima saarno madaxweyne lafta gareen kelima saarno iyo madaxweyneyaasha kale kudima saarno iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta waa inay bulshada gebigeeda haddana soomaalida midnimadeeda wax yar waay way isku didaan laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa al-shabaab midnimadaas aada beryahan dambe la muujiyey waxaa la rabaa sidii dowladdiba dib loogu soo celin lahaa in lagu midoobo haddii la midoobo kuwa qurbaha jiraan kuwa waddamada jiraanka joogaan oo walaalihiin ani aan ka mid ahay iyo kuwa waddanka deggan oo hoggaanka hayaan haddii la midoobo wax ilaahayna la baryo wax la qaban karin ma jiro markaa waxaan rabaa inaan niisho laakiin waxaa jiray meesha dhibka jira waxaa weeyo waxaa la kala bixin lahaa shaqsigii iyo qarankii waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen hanay si xun ayay u fasirina si xun ayay u fasirina haddaad igu fasirtiinna waxba kama qabi markaan ugu badanahay bil baan iska tren garayni nambarkayga twitterka iyo facebook ayuu kor igu qaadi laba ninaa safar u kaceen say u socdeen way gaajoodeen saaxiibay ahaayeen midnimay qabeen walaalay ahaayeen markay gaajoodeena oo soo dhameyna markay gaadheeaan geedka la yiraahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer baryahan kata guryaha nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa geedka wuu dheer yahay soomaalida magacyo badan ee u bixisaa annaga soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha marka meel la qabsan malaho egaad fuulayso geedkii bay imaadeen waxay arkeen malab ay maaragtay shinida kor ay ku dhejisay marka waa tashadeen waxay yidhahdeen marka raashiin wax nooga dhow malabka ma jire sideen ku fuulaa ninkii gaabnaa wuxuu yiri walan waan gaabanay alaa dheere iguu istaagay meesha fuul ninkii meesha waa fuule markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka waxaad inuu soo dego bahasha soo dejiyo islala cuno oo tolko idinuu ku dharko ninkii meeshii buu fuulay bahashiibuu cunitaanka kaga bilaabay markuu taqriiban labaatan daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yiri maxaan isku ogeynayo maa soo degtid oo soo dejisid ninkii wuxuu yiri yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo ani liilama hadlo ani liilama hadlo yii miyirka markaa wuxuu yiri waxaan isku ogeyn ka bax kii kale markaan in aqli badanaha uu fikiray war maxaa tiri saasaan dhahay bahasha markaa meeshaasaan ku colaa weyri waxaa guti ninkii kale wuxuu yiri saas may habis asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay asagana geedkii buu ku bilaabay goois kiina kor ugu saaray
markiiba waxuu yidhi war maxaa geedkii u goyni anigan wuxuu yidhi markii aanba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynayo anigan wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho hadda waxaan u malaynayaa soomaaliya tii baa haysataa tii yaa haysataa saaga waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan eggay baarlamaanka u khudbaynayeen ninkii khudbada oo u fiicnaa eggan saaka fiiriyey wuxuu ahaa madaxweyne iga raalliho wuxuu ahaa prime minister cali khayre arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa ku kasta wuu yidhi haddii la ii doorto dastuurka waan namayn waqtigeyga sasabayn oo commitment kenya waxaa leedahay manifesto baryaha waad arteen maxkamadda aan sahayna waxaan isku haynaa wixii dadka kenyan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddi waxay leedahay lama samayn karo marka waxaan nahay adakii shacabka dhexdaana lama geli karo maxkamaddan hadda baryahan dagaal ku bilowna waad maqasay president ruto marka sidii dhimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriyey kuna uu yidhi aan goyni yaa noqonin aan isku dulqaadanno aan midowno aan noqonno dad maarta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u danayaan marka insha allah madaxweyne deeri waad mahadsan tahay saaxib dheer banaaniyeed nahay adi iyo ilyaas ilaa xilka ha idiin fududeeyo garowe maanta ay ugu horeysay waana magaalo aad la yaaba maanta safarka hore oo u geeyey dekedda ee boorku iga qaaday igumu soo celinay magaalada laakiin maanta magaaladan imaada marka reer garowena waxaan leenahay iyo madaxdii kula istaagtay hambalyo waxaa la rabaa reer garowe ninba waxaan weydiiyey ugu dambeyn waxaana war abay doorashada wuxuu reer garowe waxay ku fiican reer puntland doorashada markay dhacdo qofkii helo inta kale ibraahim waxaan rabaa rajamada kale iyo federal stateska iyo dowladda federaalka inaan reer puntland aan ku dayano oo demokrasiga